taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ahna guddoomiye ku xigeenka amniga degmada Marka Maxamed Sheikh Xasan ayaa sheegay in uusan meelna uga dhaqaaqi karin degmada sababo amni dartood. Taliyaha oo dhinaca kale lagu casuumay madasha iscaafin oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uusan ka qaybgali karin xaaladaha gobolka ka jira awgood aysan suuragal u noqon in uu ka qaybgalo. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto hadduu Ilaahay kraal noqdo. Casuumaadda aan ku casuuminaa maanta madasha iscaafin ee magaalada Muqdisho, marka anigoo ah taliye ururka ciidamada nasho degmada Marko, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Marko, waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka cudur daarto wacitaankii maanta aan ku ballansaneen ee ahaa madasha iscaafinta ee magaalada Muqdisho. Saas laa jigeeda waan ka cudur daartay mar koowaad iyo mar labaad liajli difaacyada aan joogna awgeed. Waa suurtagal waasi inaan maanta safarkii aado oo aan ka qayb galo madashi aan haddana dib u soo laabto. Saas awgeed waa ka cudur daarana haddii Ilaahay kraal noqdo. Marka waa mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay madashaas iscaafin, ugu sareeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo xildhibaanada iyo inta mas-uulo kasoo qayb gashay. Maanta is aqoonin kolle waan isbarn doonaa haddii Ilaahay kraal noqdo. Waa mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaad. Deegaanada gobolka Shabeellada Hoose in badan oo ka mid ah waxaa mararka qaar ka dhaca falal lidi ku ah amniga, waxaana mararka qaarkood howlgallo sameeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Niisa ee ku sugan degmada Marka ee xarunta ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City.